xildhibaan khadar axmed yuusuf oo ku magac dheer khadar jeesto oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada caynaba ayaa ka hadlay guldaarsimeed muddooyin ku dambeeyey khilaaf baani ka taagnaa. Seerayaashani ayaa wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somaliland iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa war qoraala ka soo saaray oo ay ku joojinayaan seerayaasha sharci darrada ah. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya. waxaan maanta warbaahinta ka cadaynayaa anigoo ah xildhibaan khadar axmed yuusuf xildhibaan jeesto xaalad ka dhacday gobolka saraar oo aafo ahayd oo ay ahayd oo ka mid ahayd dooxada jaleelo howl ka dhacday dad degaan ah oo yaala oo taar lagu xidhay xukuumadduna in badan ay iska soo daba noqotay iyadoo oo xaaladda ka dhacday gobolka ay yimaadeen saddex wasiir iyo agaasimaha gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda somalilan oo indhahooda ay ku arkeen dad iyo xoolo taar ku xidhan yahay go-aanna laga fuliyey arrinkaas oo xaaladiisu ay taagan tahay oo aan cidi waxba ka qabanin oo wasiirkii arrimuhu guduhu go-aankii u dambeeyey oo uu soo saaray bare saabka gobolka saraar yidhi waxba kama jiraane waa forgery. Dhanka kale xildhibaan jeesto ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey bare saabka gobolka saraar. waxaan warbaahinta ka cadaynayaa xaaladaasu in badan bay taagnayd in badanna waxba waa laga qaban waayey. waxaan leeyahay hashu maankayga gadee mamasaar bay liqday xaaladaa annaku muddo fara badan oo imika saddex bilood ah ayay taagnayd dadkii meesha lagu xidhay ee lagu ooday xoolaha lahaa iyo dadka waa la xidhxidha maxkamad baa ka dhacday waxba waa lagu waayey. waxay u xidhan yihiin bare saabka gobolka saraar ka hadlaayo leh ma sii daynayo jamhuuriyadda somaliland baa soo kribka ka hadlaya wasaarad kasta waa ogtahay oo uu leeyahay jeesto iyo walaalkii ma sii daynayo haddeer markii waxba lagu waayeyna rafcaan buu ka qaato xeer ilaaliyii buu bare saabka saa uduba taagan yahay oo uu leeyahay ambiil ka qaado. waxaan leeyahay xukuumadda jamhuuriyadda somaliland sharciga inuu wax ku nahay haddii sharci la waayo waxba ma jireeyaan. warqaddii wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayuu yidhi waa forgery xaaladaasuna halkaasay taagan tahay. waxaan leeyahay oo u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland haddii sharci la waayey oo xaaladda waxba laga qaban waayey oo gobolkii saraar ku cadaaday guruubaysi in taar lagu xidhayo in bare saabkii wato ay marayso dee hadhowto cid baa khaladka iska leh waa in cidda lagala xisaabtamaa taarkana annagu waanu iska furanaa haddii ilaahay ka dhigo. si kastaba ha ahaatee dhanka kale waxaanu la xidhiidhnay bare saabka gobolka saraar axmed maxamed xaashi waxaanu noogu jawaabay sida tan. soo gudbisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somaliland waa fariin caafimaad oo ku saabsan kahortaga fayraska corona si joogto ah ugu farax. nambarka aad la hadashay lama dabanaya imika fadlan ku celi mar kale. وعبد السلام اسماعيل عبد الله بدا حستون 4 تي في مجالنا عينها.